وحلي ويلكن شيخ جبر أيان سجل هاي لولا أننا نقول بديارنا هاي لكن أبهد أيا قبيل أهل يقعد كينا يو قد سريه للشيء أي مليء يقولي هاي الحمد لله. horta mas'aladu iyadoon qabiil keliya ahayn labada qof oo israba waalidka labada dhinac ama labaduba ama midkood inay la qumanaan weyda wax dhici kara wey inta aan guurka la gelin waxaan dhihi lahaa da'yarta iyo dhalinyartu wiilal iyo gabdhaba way badan yihiin waxaad waalidka isu weydaan ma jiro waalidka waa inta aysa soo mudateen waxaad isu weydaan ma jiro munaasabadanna gabadha waxaan dhihi lahaa ninkaasa ku degdegin maxaa yeelay ninkani adigoo weyn oo labisan unbuu shalay ku arkay weli markaad reer noqotaan haddii aada isku dhacdaanna aabbaha iyo reerkiinan baad horanta ciddii berri kuu garqaadi lahayd dardarradiisana kaa dhicin lahayd maanta haddii aad ka goosato xarigga magaalada aan joogno gabdho badan baa sidaas oo kale gartooda iyo dhibtooda aan galnaayo dhib badan bay keentaa midda labaadna wiilkan aad shalay dariiqa isku aragteen waalidkaa iyo dadkii weligaa wax kula soo qaybsan jiray ha ka yeelin waalidkan aad ku qancin kartaan isku daya haddii kale miduu waalidkaa raalli ka yahay baad heli kanna wixii khayr ku jira ilaahay baa og waxaa laga yaabaa mise gabadh intay nin jeclaatay uu meel cidlaa kaga tegay wax maalin kastaan aragna wey hadda waxa la ysaga sheekayn maaha haddii aad gabdhihii dib ugu noqotaanna in badan oo taqaana aad ka heli ama ad deris tihiin ama ad qaraabad tihiin ama istaqaanaan baad heli saas darteed guur marka la guursanayay waalidka xumaan iyo gawsqabad ood ku guursatay wax badan inaan laga dheefin baa badan khayr badan inaan laga helin baa badan ninkan waxaan dhihi lahaa gabadhan waalidkeedii ha ku dirin waalidkeedi iyo rarkeeda haddaad ku dirto oo hadda caaq kaga dhigto adna berri baari kuu noqon mayso caaqnimadaad baraysaa waalidkii dhalay intaa kusoo dadaalay waxba ha ka dhegaysanin haddaad barto adiguna dhowr beri markaad joogta reer baan dhaqaaye oday baan ahay oo abaal baan leeyahay inaan abaal la gudin adaa baray adaana ku dhiirigeliyey ninna qoriguu jabiye hadhow qarjaftiisa kama naxo reerku labada waalid inay raalli ku yihiin idiinna duceeyaan dhibiyaan la gelin buu reerku ku barakooba oo ku barwaaqooba gabdhana waa badan yihiin gabadhan hadduu waalidkee diido kuwa kala badan gabadhan waxaan dhihi lahaa wiilkan hadduu waalidkaa diiday wiilal baa badan marka ilaahay baabka waasac buu ka dhigay oo ma xanibine casaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum waxnaad jeclaataan baa laga yaabaa laakiin beliya baasay ka dambeeyaan waxaan dhihi lahaa guurka sidaas oo kale intaa iska daysaan wixii intaa ka badan qodbasiro lama ogola laakiin waxaa la ogolyahay haddii aad dayn weydo inaad qaadiga maxkamadda tagtaan waalidkana loo yeedho sababtana uu caddeeyo uu ku diidan yahay waxaa la yidhi habar oday reer weyn iyo hooye umulisaa midna say waxogyiin uma sheegaan waxaa laga markii maxkamadda la keeno wax kaloo badan inuu sheego hadda waxay weydiinaya adigii aad isayseen waalidka baa warkii sheegayo haddana in lagu xukumo rabo wax badan baa la isugu diidi karaa gabdhaha inuu sheegaa laga yaabaa nabigu soo laba nin ma dhihin gabadhii iska daa kanna waa dil badanyay kanna waxa ma hayso inuu la yimaadaa laga yaabaa war ninkani wuxuu isku furta ma haysta ee gabadha see lagu aaminaa oo lagu yihahda waraa ridda ka bax xaq ma u leedahay gar ma leedahay garta qaadi iyo maxkamad baa qaada ta qaadiga iyo maxkamadda waalidkaa loo yeedho hadduu gar daran yaho oosan gar lahayn qaadigaa si cad kugu meherin maxaad ba meher cad iyo musuq maasuq aad ka raadin bilahi tawfiiq